yere gol spit gormal asasten si dhulka kooniya hadii aan warbixin kooban ka bixiyo meherada waxaa la furay 2006 meheradu waxay ka kooban tahay laba qaybood shubleed iyo tafaariir labada qaab baan u shaqaynaa oon ku iibinaa dahabka noocyada dahabka aad iibisaan maxay kale waxa weeyaan baxrayn iyo singapore hindi dubay kuweyti intaas u qaybsamaa dahabku waanu kala qaalisan yahoo midba qiimo gooniyu leeyahay raysya gooniyana waan ku iibinaayo qiimaha waa yar kala duduwanyihiin waxaana ay u kala qaalisan yihiin hadba siday dalalkay ka kala yimaadaan aynu ka keenno iyo dhisaynkay u samaysan yihiin iyo dahabka adeegiisa ayay ku kala qaalisan yihiin ma jiraan waxyaabo dabcan aad bulshada kusoo jiidataan meesha waan la farxno waxay jecel yihiin oon ka yimino dhimis iyo hadda siduu qofku mabsuud ku yahay markaa isugu siduu ku raalli yahay ayaan kaga yiminaa sharaxaadnaga si dahabkan aad dabcan haysaan bismillahi raxmaan raxiim dahabkan aanu hayno noocyo fara badan buu leeyahay sidan aad imika arkayso kale dahabkan waxa weeyaan waa sankabuuri nooca loo yaqaano sankabuuriga waa dahabka wuxuu ka mid yahay dahabka dahabyada ugu qaalisan dhisaynkiisan si aad arkayso waa dahabka tidcaan isaa u samaysan waana dhisaynada ay dumarka ugu jecel yihiin inta badan ayna dalabkiisa aada iyo aada iyo aada ay u qaataan buu ka mid yahay kanoo kale isagana waxaa loo yaqaanaa dubay isaguna waxa weeyaan waa dhisaynka isaguna dhisaynka baa dambeeyey dhisaynkana waa dhisaynka ku-xiga oo isaguna waxa weeyaan waa dhisaynada wuxuu ka mid yahay isaguna aadka u socda waxaana loo yaqaanaa noociisa dubay noocyadan oo kale iyaguna waxa weeyaan waa kuweyti iyo turki kani waa kani waa turki kani waa hindi kani waxa weeyaan waxa weeyaan waa turki marka sidaa aan kuusoo sheegay aan magacyada kugu kala sheegsheegay way kala qaalisay haddaan nahay shirkadda cumareere gool oo in badan kasoo shaqaynaysay dahabka waxaanu sanadkan soo kordhinay inaanu qof wal oo ma garanaysa dahab doonaya nashqadu doonaya aanu samayn karno aanu dalbi karno taasina waxaanu kusoo kordhinay imika sanadka cusub